مناسبة بلاران وحب دعيتان كيدا سيهر سراع لوس وعقاسي ميس لمر كاسين لغو تاغير ايو مشرحين تاكلا ماير كمقالة دا بربرا عبد الشكور عدين ومرك لو ترتما يقولها ديگان كيدا دقم دا بربرا يسودو كلي انجينير آدن عثمان حربي او ترتما يقولها وكيلة دا يقبل كساحل اياها بي نمدي حالا يهايد كقبصون تي هوتيل كما صور مقالة دا هرقيسا عنا وغورين تي هادل كيس كادا بقاتي دالين يارو وحقارد هاوين سياسيين يسودو كلي مودان ايا مرتي شرف كلي دوان كواسو دمان تود ببالان قادين اقرب تاقي يهين اسلام مركاسين هاي عودكو دوغو هيلين ايان مشرحين تاكالا ماير كمقالة دا بربرا عبد الشكور عدين يسودو كلي انجينير آدن عثمان حربي مودان وهابين آد وغروح بدن وهابين كاميدا هابين نظام بلابيني ولوليهيني وهاينو صوبان ديجيتونا وهاين إذن صوبان ديجين وهاينو صوبان ديجيتونا وح إلينا آني أرك ديجين آني مقل وهاينو صعونا وكهالينا معها كرسي عن كسور نغون يا كلية عبد الشكور ما كرسي هو بهاي عبد الشكور غالي وما بهنا عبد الشكور وما بهنا وحيره هو سمع الناس maan tan soo qabtay waa aragtaan oo qabanayo hadda qorshaha inta ku jirta ee wax qabadka 87 mashruuc ayaa qorsheysan santa sane soo socota inuu qabtaa dalalada oo isuna ku farxi doonto dagta magashana ay ku farxi doonto hadii la naftay nagu sii oo ilaahay waxa inuu uga baryayna labada musharaxayn wadana iyo dhamaanteenba inaku caafimaad qabna inuu inuu gaarsiiyo bisho koobis dun kamay nabad qab marka deedin ay ka baxdaa waa bakay la qaleen anaguna waa dadaalayna waliba khaasatan waxaan aad iyo aad ugu sii mahadnaqayaa dumarka oo hiilka iyo ku wanaagsan in iyo ficilka marka bal waan idin soo gaari doonaa diyan nahay ragine laakiin aad iyo aad baan mahadsantiin aan dhalinyartu waa mashiinkii hawshan dhaqaajinaysay waxa loo baahan yahay dhabar adag badan inay u bixiyaan hawshan waxa loo baahan yahay in shaqada inteeda badan ay dhabarka u dhigtaan tii wax yar bay looga hadhay intii guushiyay yar bay looga harsan sharafta abdi shukur qabteena deenaga keenay inaga dooranay ma garateen tii waa ilaahay mahdi imikana waxaan doonaynaa inaynu halkii ka sii adkeyno oo timid ka sii wanaagsan ilaahay dee inagu guuleeyo waynu isla garanay in aynu labada musharax halka yihiin u kala doorano aynu keyno aan shirk go'aanka aynu reer ahaan faaliya gaashan burgaarnay ka weeyay waa shir la gudoomiyay weeyay shirka la gudoomiyay intii ka baydhay ee ka kacday waxa weeyaan qof shirka kacay siga yaraa isla soo jirtay hal isaga halkii saaxu ku joogo laakiin inteeni go'aanka isla gaadhay waxaan u baahanahay sidii aynu u hirgelin lahayn ee aynu u fulin lahayn aynu meel marin lahayn baynu baahanahay taasina waxa weeye inaynu u diyaar garowno oo aynu sababno sidii aynu u tagi lahayn berbera ee aynu maalinta 23 aynu ugu diyaar garoobi lahayn in qof waliba foodkiisa dhiibto oo foodi laga khasaaraana aanu jirin waa waxa weeyaan waa aadan isbaar xarbi oo dugdug leeyda iyo waxa ku dhacday ayay maxayn Cabdi Shakur oo 201 ah labada ayaynu isfarayna intaynu maanta aynu diyaarinno maanta u ballamaynaana waa inta iyo 13 maxaa ku dhacday ayay 13 May maanta waxaan doonayaa inaan idin raaho caawa ina cidin inaka u baahan isagu ma ino baahna oo kaliya maayirnima loogu ciliyaad ka hadlaysaane anu waxaan arkaa inuu yahay ugu jiro madaxweynayaasha mustaqbalka Soomaaliland ya adkarkii haliyay iyo cadceedii iftiintee saaxib cirifyadeediyo carigoo dhangaadhiyo ciidana ku noolahay cidina u haliyayo curadkii hoggaankee cisi loogu deeqo waxa tahay cajiibo berberaad cadayso carfigaa la yaab kale adiga cirbixiyo casri baad horseeto bishada cadayse caadi ma warkaysaan waxaan leeyahay un maan soo tiriyay midheeda yar aan soo qaadanayaa un allah u naxariistay gaariye hadii jeeraale dadyowga dee waxaan jirin sheega haddaad goro diidan tahay ku koob dirirtaada godol hagiijin xarkaha ha jarin hagoyn wax laysu yahay waxaan leeyahay dadkeena halkan jooga waxaynu soconaa ama aynu doonaynaa inaynu kaga dhabayno
لابد حلبان هلكن النوقش الرحن النوقش الرحن قبل كساحل ugu dambeyntii waxa munaasabada hadalka iska daba qaatay mayorka magaalada Berbera Cabdi Shakuur Ciidin oo markale u tartamay golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo sidoo kale engineer Aadan Cismaan Xarbi oo u tartamay golaha wakiilada ee gobolka Saaxil warta musharax Cabdi Shakuur oo dhinacayga taageerida waa nin la soo tijaabiyay oo maanta la leeyahay Cabdi Shakuur waxa uu soo qabtay wixii si uu soo qabteen iyo midhiisina waynu ku faaninaa waynu aragnaa Aadan Cismaan Xarbi wax taariikhda u galay oo loo hayaa waxa weeye halgankii u hubaysnaa ee SNM ee wadanka lagu soo galay wixii ka dambeeyay wuxuu ahaa nis maanta waxaan jecelahay inaynu u guntano dadka soo baxaya golaha baarlamaanka waxay u badan yihiin dad badan oo macquula waxaan arkaa inay yihiin inay dadku aad iyo aad dad u dhiiran inay yihiin hadii la taageero dadkaas oo codkooda ay ku soo baxaan waxaan aad u jecelahay inay noqdaan dadkii difaaci lahaa halkaas ee la garab taagnaan lahaa dawladda dhisan sidii ay u horumar u gaari lahayd oo aynaan oranin war maanta waxay markaan ilaaho baarlamaanka ee imika ka degaya ma ahayn dad liita dad aad iyo aad u dhisan bay ahayd haddii aanay halkaa ay maanta joogin idinku anigu waxyaabo badan aan ogahay haddii aanay kuwa dadka waaweyn imika ka degaya ay noo joogin waxyaabo badan baa ina soo maray oo la taraygareeyay in laynagaga faa'iidaysto oo Soomaaliland gudaheeda laysku soo celiyo difaac wanaagsan bay ka galeen waanu ugu mahadnaqaynaa annaguna taas waxaan doonaynaa inaan sii xoojino arrintaas inaad nagu taageertaan codkana nagu siisaan innagu sheegan mayno 8 sanadood aynu soo shaqaynaynay iyo ummadda waxaynu qabannay waa waajibaad aan lahayn waynu qabannay wayna ka soo gudubnay wixii tagay way tageen sidoodaba taariikhdu bay galaan taariikhda wax wanaagsan umay noo galay intaas umay bulshadu markhaati nooga tahay taa halkaas aan ku deynayaa waxaan ballan qaadayaa waan bulshadeeda u ballan qaadayaa ee boqolleyda halkan fadhida ugu badan ee dhalinyarada inamada iyo hablaha ragga iyo dumarka haweenka inta baan u ballan qaadayaa inaan bulshadeeda u hilaadiyay oo aan doonayo inaan la wadaago 5 sano soo socda ayaa mustaqbalkiina 5 sanadood aad ii dhiibi doontaan ayaa 5 sanadood igu aamini doontaan ee 5 sano soo socda aad mustaqbalkiina amaanta caawa aad deyn iyo amaah igaga dhigaysaan waa xujo way wax ii dhiibaysaan waa masiir baa ii dhiibaysaan inaan masiirka aan idila wadaago oo aan idila wadaago oo aan qayb ka mid ah dadka iska soo macsuumi doono aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa xariirka wasaar telefishinka madaxa banaana star hargeysa.